Salaamo saaxiibayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena maalinlaha ah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan igu soo biir. Mahadsanid. Eric Trump, wiilka madaxweynaha Mareykanka, ayaa meesha ka saaray been ay Somaliland ka faafisay. Is-araggii madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, iyo isaga ee magaalada Davos ee Switzerland. Kimberly Mbenza, oo ah hafayeenka Eric Trump, ayaa sheegtay in Eric iyo Ciro ka wada hadlin arrimo la xiriira iskaashi ama ganacsi toona, ayna ahayd is-araggooda mid casho. Marna Eric Trump kulamo lama yeelan madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale, marna kama wada hadlin deked, ayay tiri Kimberly Mbenza. Mbenza ayaa sidoo kale sheegtay in Eric Trump uusan wax jawaab ah ka bixin khudbaddii madaxweynaha Somaliland, halka Somaliland ay sheegtay in Eric iyo madaxweynaha Israa'iil oo goobtaas ku sugnaa lagala hadlay arrimaha aqoonsiga iyo xiriirka labada dhinac. Hafayeenka Eric ayaa si cad meesha uga saartay in wadahadal rasmi ah ay yeesheen Eric iyo Ciro, iyadoo tiri salaan iyo hadal guud oo kooban oo xushmad ah ayaa la isdhaafsaday. Waa intaas uun. Waxay intaas ku sii dartay, kamana aysan wada hadlin siyaasad iyo dhaqaale toona. Kulanka waxa uu ahaa mid casho ah. Ciro ayaa isdhinac taagay Eric kuna salaamay khudbadiisa. Dhanka kale, wariye ka tirsan idaacadda Reuters ayaa sheegay in madaxweyne Ciro uu galay qolka cashada, halkaas oo Eric Trump iyo madaxweynaha Israa'iil ku sugnaayeen. Kadibna sawir laga qaaday Eric iyo Ciro oo is salaamaya. Arrimahan ayaa meesha ka saaraya marin habaabin Somaliland iyo hogaamiyaheeda ku sameeyeen kulanka casho, kaasi oo ay sheegeen inay magaalada Davos ee dalka Switzerland uu kulan gaar ah ku dhex maray wiilka madaxweynaha Mareykanka, ayna ka wada hadleen arrimaha aqoonsiga iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, hoggaanka Somaliland ayaa tan iyo markii ay Israa'iil sheegtay inay aqoonsatay dabayaaqadii sanadkii 2025. Arrimahan ayaa meesha ka saaraya marin habaabin Somaliland iyo hogaamiyaheeda ku sameeyeen kulanka casho. Waxay isku dayeysay inay faafiso warar marin habaabin ah oo xaqiiqada ka fog.